أفكا قرية وقلن كا قرية وأدون كيبا والله غير البحي فيسبوك بيدتكم مريانة ما قرية مدح يالا مدح ويني قرية مدح يالا دي فيسبوك أي أدون كو كهد ليان قرية مدح يالو أفبا لغا هد ليا إيا قلن هدان معارض نهينا أفكي إيا قلن كيبا نسيدنا وأنو دولكا كم مرينا وأنو مدهرات كوريدينا وأنو كس عنينا مدوني نوحان ياب ياب ناي صدن كسانو أن نقولي بهدانو هوين ناي أن أصو بابا ناي إنا أنو هدير دومينو مد قد شرطية مد بات شوكتا با مدوني نو جمهورية دا سومالي لان حكومة دا او شوكتا إلا مدح إلا منشو وي ودا عمباري سيهين دباتا دا ودنك كتاقن إياقا موسى كهر كعويا مدح وين هذا الباب حرتي هذا ندحر النبأ هل جن كي عاد قشي عدك وديد ميسو وطن كان هل جن واد أصو قشي دك دار شد كدار لها إيشالي كدارتي ما توي بهي ما نصوب حيان موسو كنا دار ما يان دب دم ب وح أي كدار اللي هنا هذا سمي هذا سمي يوم أنا تقول زبر كتير فرتي دندحر كقنيني فرتي بدحر كقنيسينو قعمه دب عنايا عاد بعنا ندين كفر حسنا هاي ما دام أتسو أجيبتين يريد أن يدين يرنى أن يدين رنوك عليا أذ بان تا أكفر حسنا هاي نن وحن جدين شيء جيا وأن مركو أكفر رسالة الله عليا أنت أنا ندي كيد الله عليهم ما دحينا شو مريد سومالي لان كليجي معها وإسقي حكومة ديسة وحنبارسن يهي اما او دورتي اي حريرها كفديا وحي افريكان كو دقن اوليهين اني نين قودا عمباريان لكن جمهوريه سومالي لان حكومه او جوقتا الا مدح الا منجو وي ودا عمباريسن يهين دباتدا ودنكا كتاغنا ايغا موسى كو هور كعليا iyagaana ku taageeraya iyagaana la rabay inuu dadka dhageysto albaabka ka xidho madaxweynaha dad albaab xidhtay hadaanad xidhaninba halgankii aad gashay cidii ku diidimayso wadankan halgan waad u soo gashay laakiin maxaad ku keentay ki aan shalay sameeyay ee aan diiday ki aan shalay diidayay ee aan dunida u rogay baan maanta anna samaynaya horta dumar baan u noo ka yeelimayno waxaan ka doonayaa la hadli maayo dumarka labada xisbi ee mucaaradka oo kaliye waxaan la hadlayaa dumarka reer Soomaaliland meel kasta oo ay joogan muuse iyo xukuumadiisu madaxweyne muuse iyo xukuumadiisu hadii ay maqli wayday ragii innagu ba qamaamur ragga ka aqli badan baa inagu jirtee lixda gobol iyo dibadda ogaada reer Soomaaliland inaynu bishan haday dhamaatoon muuse warkeeni inaynu inagu u tageyno taa ku bishaareysta in aynu mudaharaad ka u leeyahay waxba ilaynayaan iyo wuxuu sameysteen Cabdiraxmaan wuxuu sameystay ciidan beeleed waxa wanaagsan marka la hadlayo in la is xisaabiyo qofka binaaadamki ama ka madaxdiiba is xisaabiyo muuse horta raga xisbiyada wata ee aad leedahay een waxay sameysteen ciidan beeleed ama dagaal bay u diyaar yihiin horta qoriga ma yaqaanaan qalin bay yaqaanaan qalin in dalka la maamulo in dadka la maamulo in la dejiyo in la hagaajiyo in la wacnaysiyo in la isu keeno Soomaaliland oo dhan ayay yaqaanaan laakiin ma yaqaanaan in qori inta la qaato la dagaalamo qorigi waynu soo dhaafnay 91 baan ugu dambeeyay ee aad isugu booridaan ragii reer SNM may ahayn Faisal iyo Cabdiraxmaan iyo inta la joogta SNM may ahayn anigayga kula hadlaya SNM ha kuwa fadhiya aha kuwa maqamba aha habluhu daab kay furayeen ragu lacagtay soo ururinayeen intii ni hawdka joogtay kabihi iyo koodkay gashanaayeen
dadkaalaha ee inta qoriga sida timo keenaynin rasaasad ku dagaalamaysay rasaasad ku dagaalamaysin rag ba keenayay dawadii aad leedin isticmaalayay rag ba keenayay dhaqaalaha shidaalka siisanayseen iyo rasaasta rag ba keenayay qorigana may rida aqoon kuwii bay faysal iyo cabdiraxmaan ka mid yihiin iyo ragga la joogay xisbiyadu sidaasay SNM-na ku yihiin sidaasay waddanka ugu soo halgameen ninka ma aha uun qofka halgamaa qofka qoriga rida ma aha oo keliya afka qoriya oo qalinka qoriya oo adduunkiiba waa laga ilbaxay facebook bay dadku marayaan ma qori baa dhex yaalla madaxweyne qori ma dhex yaalla dee facebook-ga ay adduunku ka hadlayaan qori ma dhex yaallo af baa laga hadlayaa iyo qalin haddaanu mucaarad nahayna afkii iyo qalinkii baanu sidanaa oo aanu dhulka ku maraynaa oo aanu mudaharaadka ku ridaynaa oo aanu ku soconaynaa ma doonayna waxaanu yabyabannay 30 sano ee annagu weliba haddaanu haween nahay aan u soo baaba'nay inaanu haddeer duminno mid guda jirta iyo mid dibad joogtaba ma doonayno way nala joogaan hablihii qurba joogto habeen iyo maalin bay taagan yihiin si ay waddanka ugu soo noqon lahaayeen oo ay awlaadooda u keeni lahaayeen ayay habeen iyo maalin u taagan yihiin kuwa kulmiyana waa nala mid ee kula jooga ee haweenka ihi sideen lixda gobol ee Soomaaliland waa isku wada mid haweenkoodu dadkii doorashada ku dooran lahaa ee shalay ku doortay maanta way baahan yihiin mana soo baxayaan muuso kuna dooran maayaan dib dambe dib dambe ku dooran maayaan waxa ay ku dooran layihiin adaa sameeyay adaa sameeyo maan inta goorisa markaa tiri farteedu dhexda ka qaniini farti bay dhexda ka qaniisayno gacmahoodi bay cunayaan qaniin daayo waxaanu doonaynaa madaxweyne oo aanu weliba kugula baryaynaa inaad doorashada qabato hadal la'aan dhibaato la'aan kuwa dhibaato raba ma nihin kuwa noogaaminayaa ma uma diyaar aha mucaaradku ma doonayaan dhibaato ma doonayaan qaylo ma doonayaan dadkoodii oo gaajoonaya oo aradan oo abaari hayso oo waxay cunaan iyo waxay cabaan iyo meelay galaan bala haddana in la yidhaahdo aad ku tiraahdo ciidan beeleed buu hebel sameeyey waa wax aad u foolxun